ciidanka dhibaatooyinka ku dhacay mas'uuliyadeeda waxa iskale madaxweyne biixi cid kale lagu canaananayo waxa weeyaan waxa maanta wax laga weydiinayo ma jirto ayaa wadanka inta tukar ka soo laalaabay ayuu oo keenay 150 kilometer ayuu waxa weeyaan halkii dawladdu ka shaqeynaysay dib ugu soo celiyay shacabku waxa weeyaan arin ay talo xumo ku dhacday ayay ka cadeysiin si caadifadeysan sida awgeed looma baahna waxa weeyaan waxa ficilka halka ka dhacday waxa weeyaan wax laga moral jabo ama waxa weeyaan si caadifadeysan looga jawaabo maaha madaxweynuhu talidiisa tuurtu ku sitaaye waxa laga kareeyay dhib walba u dhacaysa waxa weeyaan dhulka dhig xaaladda siyaasiga inta cakiran tahayna waxa dhacaya wax ka sii daranba qof walba ha fisho maxamed waxa sheegtay in marka waxa weeya hawshan dhamaato dadka laascaanood ciddii dagaalka la gashay la maxkamadeeyo bal cidda aad sheegaysay aad leedahay loo maxkamadeeyo bulshada ku daawanaysa way iftiimi marka horeba ciidanka madaxweynuhu meeshu waa ka soo raray ciidankii qarankana waxaad moodaa inuu ka dhigtay waxa weeyaan baramboori iyo rashka caruurta ku ciyaari jirtay waxa weeyaan ciidanka qaranka dhibaato weyn oo farsamo haysata wadanka horta waxaa ka madaxweynaa oo wax walba ka dhaca mas-uuliyadiisa leh madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida awgeed waxa uu waxa weeyaan horta waxa weeyaan ninkaas wuxuu ahaa nin askariya waa askarinimo lagu ogaa waana loo hanweynaa markii la dooranayo shacabka Soomaaliland aad weyn ugu hanweynaa in badan oo ka mid ah xagga hoggaaminta waxa weeyaan iyo guulaha ayay shacabku waxa weeyaan maskaxda ugu hayeen madaxweyne Biixi sida awgeed madaxweyne wadanka markuu yimi waxa weeyaan warshada muu keenin waxa weeyaan aqoonsi muu keenin aqoon kale dadku ka faa'iideena saddexda midna muu keenin waxa weeyaan ciidamada qaranka oo tukarriq joogtay ayaa wadanka intuu tukarriq soo laalaabay ayuu oo keenay 150 kilometer ayuu waxa weeyaan halkii dawladdu ka shaqeynaysay dib ugu soo celiyay waxa weeyaan mas'uuliyadda maanta marka ciidanka dhibaatooyinka ku dhacay mas'uuliyadeeda waxa iskale madaxweyne Biixi cid kale lagu canaananayo waxa weeyaan waxa maanta wax laga weydiinayo ma jirto waa ninka intuu qarankii ka soo laalaabay tukarraq keenay oog sida awgeed xaaladu markay halkaas sidaa tahay maanta oo waxa weeyaan wax qori dib loogula noqdo waxa weeyaan reer laascaanood loogula noqdaana ma taalo arintaasi waxa weeyaan reer laascaanood marka horena waxay ahaayeen Soomaaliland weligeedna Soomaaliland bay ayay ahaanayaan waxa weeyaan xaaladooda ama cabashadooda waxa weeyaan waxaa lagu xalinayo qori maaha waa hadal hadalkuna iminka maaha waxa aan ku talinay waxa weeye ciidanka in waxa weeyaan loo daayo halka waxa weeye marka horeba uu odiga ku taliyo uu keenay iyagana waxa weeye marka ay de waxa weeyaan kala degaan waxa weeyaan wadahadal loola tago wadahadalkaasi wuxuu noqonayaa talada qaranka waxbay ku leeyihiin wixii ay doonayaan waxa weeye in la siiyo wixii dhibaatada u geystay waxa weeye faldambiyeedka halka hawshaasi waa dembi dagaale u geysatayna in loo maxkamadeeyo hawsha markaasna halkaa ku koobaya xaaladda siyaasiga taagan waxa weeye madaxweynuhu waxa uu furtay warshad ka fanta samaysa cidda qura waxa weeyaan ka faa'iiday waxa weeyaan waa warshadii ka fanta sameynayay waxa xaaladda siyaasiga keenayna waxa weeyaan madaxweyne warshada ka fanta furtay jooji taasoo maanta ilaa maanta qabsaday qof dhimanaya iyo qof dhaawacmaya laba is haysta aynu arkayna weeyaan sida awgeed shacabku waxa weeyaan arin ay talo xumo ku dhacday ayay ka cadeysiin si caadifadeysan sida awgeed looma baahna waxa weeyaan waxa ficilka halka ka dhacday waxa weeyaan wax laga moral jabo ama waxa weeyaan si caadifadeysan looga jawaabo maaha mas-uuliyadda madaxweyne Muuse Biixi Baale shacabku de isaga la xisaabtamo isaga wax loo dhiibtay isaga waxa weeyaan qaranka ugu yimi isaga tukarraq jooga waxa weeyaan isaga intu soo laalaabay oo keenay waxay tahay taladu waxa weeyaan in miiska la isaga yimaado ummadda waxa uu kala qorono waxa weeyaan waxa wax ku hagaagayaan waxa weeyaan wax ku nabadgelayaan dalku ku jirayo
madaxweynuhu talidiisa tuurtu ku sitaaye waxa laga kareeyay dib walba u dhacaysa wax weyn dhulka dhig xaaladda siyaasiga inta akiran tahayna waxa dhacaya wax ka sii daranba qof walba ha fisho hadii wax weyn la dhayalsadana waxa weeyeen waxa weeyeen dameel aan wax weeyeen ayna ka filin ayaa wax ka dhacayaan maxamed waxa sheegtay in marka wax weeyeen hawshan dhamaato dadka la saacanood cidii dagaalka la gashay la maxkamadeeyo bal cidda aad sheegaysay aad leedahay loo maxkamadeeyo bulshada ku daawanaysa way fitiim reer la saacanood hartu waxa weeyeen waa waxa weeyeen weligoodna Soomaaliland bay ahaan weligoodna Soomaaliland bay ahaanayaan maxay hayday nabadgelyadooda ee xukuumadda ka mas'uulahayd ollaas aanood ciidanka qaranku waa ka shishii wixii dhibaateynaya wixii dhibta u geystay dawladda u banaysay harto wixii soo galay ciidamadii soo galay dawladda bahala ku soo deesay waxa ay had markii hore dayn wixii wadanka si qaldan u soo galeena ka ilaaliso sida awgeed dambiyada dagaal cida aan la gashay waxa weeyaan sida qoraxda u cadahay waxa weeyaan waa loo maxkamadeen wixii dambiga u geystay aqliga saliimka uu garanaya aqliga kale waxa weeyaan dawladeed uu garanaya aqliga kitaa waxa weeyaan kutubtu waxa weeyaan waa ku taala hawshaasi waxa cabashadooda laga jawaabay waa maxkamadeen iyo waxa weeyaan wadanka wixii xaq ugu leeyihiin waxa weeyaan reelaas aanu waxa weeyaan kuma filna wasiir dictat waxa weeyaan decree ku magacaabana waxa weeyaan reelaas aanu waxa weeyaan kuma filna wadanka hoggaamin iyo waxa weeyaan talo iyo arin boo way kaga leeyeen waxa weeyaan waxa miiska loola tagaya hawsha lagu dhameynayo waxa weeyaan waa labada qodob in imika xabad lagu la degdegu wada hadal lagu la degdegana anigu ma qabo reelaas aanood waa reelaas aanood waa Soomaaliland dhibaatada dhacday ilaa waxa weeyaan halka la xaliyo oo la xaaro waxa weeyaan wax kale la geli maayo waxaan ku tali lahaa markii horeba ciidanka madaxweynuhu meesha waa ka soo raray ciidankii qarankana waxaad moodaa inuu ka dhigtay waxa weeyaan Baramboori iyo Rashka Caruurta ku ciyaari jirtay waxa weeyaan ciidanka qaranka dhibaato weyn oo farsamo haysta waxa aanu ka digin ciidanka qaranka in laga dhigto waxa weeyaan wax manool oo sarbad ko kala waxa weeyaan waa deerkii dalka waxa weeyaan waa wixii waxa weeyaan dadkan ku faanayay maaha waxa weeyaan waxa ciidankii qaranku noqdeen waxa weeyaan maanta aan de hoos loo sheegi karin waxa weeyaan wani tib weyn ba shacabka xaq ka haysta sida awgeed waxa uga digay madaxweynuhu inuu ciidamada qaranka ku khamaaro way waxa tiri saan la wada socono laascaanood waxa ka dhisan oo ay sameysteen maamulo u gaara sida cadna dagaalka shacabka laascaanood kuma jiraan waxa ku jira dowlado kale ku jira iyo dad kale oo gacan siinaya bal cidna aad leedahay Soomaaliland weeye laascaanood bay joogtaa halada xaalo oo halala hadlo waayo horta waxa halde lala xaalayo waa la garanayaa shacabka reer laascaanood waa la garanayaa oo si cad bay loo garanayaa marka waxa soo duulinaa de waa iska tigi doonaa waxa weeyaan afkaar kumuu soo duulin talo xumo xagga qaranka ka timin bay dadkaasi soo dhex raaceen waana deedad hiil ahaan u soo gurmaday ayaa waagtay marka aan dee runta laga baydhbaydhayn waa dad hiil ahaan u soo gurmaday waana iska caddahay markaasi maaha wax kaloo lagu meermeereysanayo dee waxa weeyaan jawaabta su-aashiida waa intaa weeyaan kuwa waxa weeye aan hiil u iman ee hadda maamulka samaystay waa shacabka laascaanood ee aad sheegayso cidda lala xaalayo balse cadda ku caddeen cidda lala xaalayo waxa weeyaan waa reer laascaanood xaalkuna imika maaha de waxa weeyaan wax walba waxa la yidhi taladu wax arintu waxay timaadaa marka waxa weeyaan dhadad iyo dhoobadu isku dhegto ayuu xalku yimaada waxa weeye meesha dhiig baa yaalay intuu dhiigu qoyan yahay meesha day ma imanayo wada xaal ma imanayo waxa weeyaan marka dhiiggaasi qalalo waxa weeyaan cid walba way garanaysaa in meesha maanta wada hadal furan yahay waxa weeyaan sida caqliga siday tahay sida cad weeyaan ayaan dee ayay sidaasi tahay masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda
انتو سوقد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا ايو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121